arin ku saabsan dan iyo nolol iyo hadii la ka dhigo mujtamaac ah mushaakilkiisa iyo xaaladaha ka dhex jira gabaygan magaciisa waxa leedahay galangal guluulciyo mayay laysku daray galangalkoodii dhayna cabdilaxasan baa yidhi guluulciyo mayay laysku daray galangalkoodiidhi laba roob oo kulmaya guluulucu waxay timaadaa marka cirku xoogu da-o muddo dheer da-o markaa hadii ilaahay ka dhigo lays yidhaahdo allaylaha hadii ilahay ka dhigo maaragtay wuu waa gebagebo ayuu lar cusub keenaayo cir cadaabu noqdaayo dabadeetna markaasi aad moodaa uur guluulucuna wuu jiray waxaad moodaa biyo ku hadhay waxaad moodaa marada marka la tuujinayo waxaad moodaa in intii ugu dambeysay biyo ahayda ku maqnayd inuu iska soo tuujinayo marka hore mayagaa dhaca mayagu wuxuu ka mid yahay roobabka subaxdii dega waxaa leeyahay subaxdii da-a dabeedna marka mayagu uu gebageba yahay lays yidhaahdo uu qaadayaa ayuu haddana si kale u diga rogtaa weeye macnaheedu marka laba roobo iskaleyoo kale horeeyadoo marka mid uu haddiina jilciyo dhulkii mid dambe oo lama filaani sidaas oo kale dabsoo yidhahdo guluulcada la yidhaahdo ayaa isna jira uur guluulcuba xataa dadka layidhah hebelow waa walaaca fara badan caloosha markay sina maaragtay waxaa la yidhahda hebelow uur guluulca iska da yacni marba xaajada cusub calooshaada ku dhalanaysa aada keenayso ya iska daa baa la yidhahdaa marka sidaasuu gabaygu isuu macnaha erig u samaynaya guluulciya maya laysku daray galangalkoodiidha oo marba ged keenaya marba xaalad la imanaya marba sii u imanaya waa gabaygan waa gabayadii iigu horreeyey gabayo qadiyad ka hadla waxaan u maleya waa kii iigu horreeyey maba aha uun internationalka ah ama adduunka maa xataa qadiyad qadiyadeena inaka ama haddii ilaahay ka dhigo waa gabay iigu horreeyey aan qadiyad macna samaynaysa oo dhaafsan jacayl iyo arrimihii yaryaraaya iska fududaa waa gabaygii iigu horreeyey baan u malaynay wuxuu ahaaban filayaa 1977kii waxaa laga joogaa malaa imanka ilaa sano runtii dee waqtigaa ina yar baan ahaa oo kolleyba dee 22 jir meelahaas aan anigu filayo aan da-dana bal hadda iska yar dabaale ma marka waa laga yaabaa in qadiyadaas waxay ku saabsanayd dalka la yidhaahdo Vietnam oo waqtigaa dagaal ba-ani ka socday oo ummadda reer Vietnam uu la dagaalamayay ninka adduunyada xoogga u sheegtay ee Maraykanka la yidhaahda si ula dagaalamayay xukun uu isagu doonayo oo isaga u dabadhelifa iyo ujeedooyin iyo muraado uu leeyahay in dalku ku dhaqmo ummaddii lahaydna ay tidhi maya xukun isaga u dabadhelifa inuu dul dhigo inuu isagu haddii ilaahay ka dhigo ku amarku taagleeyo ka taliyo dadkiina ay yidhaahdeen danahaad adigu leedahay kuwa ka duwan yaanu annakuna yaanu leenahay waqtigaa ka hor waxaa mar horaa dagaal ka dhacay intaa laysku yado Indochina waa 3 dal baan umaleya laysku yado Indochina Laos iyo Vietnam iyo Cambodia ayaa laysku yidhahdaa Indochina goobtaasi waa Laos dalka la yidhaahdo ee 3da ka mid ah goobta Maraykanku ku jabi doono hore waxaa uga horreeya ku jabay Faransiiska ayaa ku jabay kardaradaasoo kale ahayd maagaasoo kaluu ahaa waxay uun had iyo goor labada gabayba waxaa halhays ka dhigta oo kitaab ka dhigta dadka xaqa u dagaalamaya waxay arrimaha iyo dagaalada halhayska laga dhigto ee laga tilmaan qaato kaa Faransiiska iyo kaa Maraykanku ayay labaduba ka mid yihiin dabadeedna maalin waxay socotaba waxaan u maleynaya markaa waxaa hogaaminaya ninka aa maqashee loo jira Ho Chi Minh ankal hu ayaa la yidhaahdaa Ho Chi Minh waa ninkii markaa Vietnam hogaaminayay kolka hore nimankii la dagaalamay Faransiiska Faransiiska isagaa ku xoreeyey tan isagaa hadii ilaahay ka dhigo hogaamiyey
كاها وحن خصوصتا مريكان كبيرغا و خو كيري و خو يو كان كيل 10 اوف ماي سولجرز فور افري سولجر اوف يورز اي كيل بات ستيل يو ويل لوز اند اي ويل وين يو كيري يو اتا اغري و خا وين معليدو عسكري كاستو اديغا عسكري كاستو مريكان ان ديلو وادو ديلي كارتا 10 كويغا لكن هدرا و خا اون هوبالا inaan adna adna guul inaad adna guul darada leedahay anna aan ku shareeyay waxa la sheegay Ho Chi Minh ninka la baxay inuu muddo 20 sanadood 20 daqiiqo siixan jiray 20 sanadood inuu habeenkii 20 daqiiqo inuu siixan jiray waxa laale wax hubla isticmaalo oo aan Vietnam lagu rideenay ama lagu isticmaal qumbulada duriyaha weynade mooyaanay wax hubaa oo hadii lahay ka dhigo aan lagu tijaabin oo lagu rideeyay ma ay jirin tabaha waan markay cal tabaha isticmaalay waxa ka mid ah inay kumaan kun ciidan intay meel yibaadaan dhir goostaan oo huwadaan dabinacada uu isaga oo iska shamaaxinaya uu kayn moodo oo iska soo galo dabinaa ku sara kacan dhirti ku sara kacdo bal ajiibka waxa ka mid ah habluhu inay albaabada hortooda istaagaan ciidamada Mareykanka u gacan haadiyaan deena ragu guri baa laga raacay oo siyaasado bal aqal kan gal oo siyaasado aan bal aqal kan gal oo markuu galo de ciidan baa ku jira ama rag baa ku jira haddii halkii lagu sukuumo oo lagu gowro waxa kamid ahayd inay soo qaadaan bomb ama dhowr bomb soo qaadaan baraacad ku soo laaban dhaqtar weyn oo Mareykanka ku leeyahay yimaadaan oo ay yiraahdeen ilma xanuunsanayo bastiya ayaa sita oo leeyahay soo gal oo markay gudaha laga shaay wixii ba kaca inta soo dhammay iyo nafuritaasi waxay hoggaatu soo tahay ama wax u sheegaysa uu naftu inay magnaatiyo mahad inay ku nooshahay labada mid weey naftu inay magnaatiyo inay mahad ku nooshahay labada mid weey macnaheedu wax weeyaan u neen deynaan aduuno waa laga xog weeyahay ama waa lagu ina jirtiye ina jirin ina jirto iyo ina jirin yani waa laga xog weeyahay de xaqaaga u sii deyn meesid oo faraa uga qaadimaysid mar walba ragannimaa lagaga baahan yahay hadii laga xog weeyahay iyo hadii kaleba mar walba waa inaad daafacdaa sharafka oo sidii aad u daafici kartaa iyo karaamada aad u daafacdaa kun iyo 1970-kii markaa nimankaasi waxay baadeen Muqdisho yimaadeen oo iyada markaa wacdarihii iyo carcarihii ay ka socdaan kacaankii ka dhashay dalka waa 70-kii waa bilowgii waa sanadku qabsaday nidaamkii askariga ahaa dalka qabsaday oo lala xoog laa ka socda bashaarad baa ka socota hadii Ilaahay ka dhigo dabaaldeg baa ka socda jibo iyo qiiro iyo waxay kaas ayaa waqtiga ka socday dabadda nimankaa reer Vietnam oo iyaguna dagaalkii markii uu kululaa halkii uu kululaa maraya ayaa wafdi baay reer Vietnam aniga habeenka markaa raggii ka qayb galay meesha ay soo dhaweynayeen hadal iyo hawraan mid kasta baa lagu soo dhaweynayay ayaan ka mid ahaa dabadna gurigii ummada waxay loorayeen National Theatre ki xamar ayaa la isugu yimid dabadna gabaygan ayaan anigu ku darsaday dagaalkaana wuxuu ku dambeeyay waa la ogaaday har galay ayaa shan farood iyo calaacal lagaga qaaday Mareykanka ibixii oo ibixii hadii aad daawato dagaalkaasi siduu ku dhamaaday iyo sida Mareykan ugu jabay iyo hadii la dhafla caariga iyo nafla orodki iyo sida hadii la ka dhigo dooyo iyo maraakiib iyo baabuur iyo waxa laa wixii la haleeli karo dad badan arkaysa been sheegba dooyo markay buuxsameen intoodii hoos in qaar kooda hoos badda ku jira oo doonida dacalka haysta waa maxay waa Mareykanka iyo nidaamkii dalka ka dhisnaayay burburay oo baxayo qararayo baxsanaya marka gabaygani kaasbo ahaa galan galbaan bagciisa la yiraahdaan galbis dhacay dad weynahan gabradey gaafka igu meersan qurux ganac leh kole dheehan iyo bilicdan gaashaysay gargaraanta nuurkiyo shacniga la isku googooyay shir goobeedka guurtida fadhida garangar waa heelan marti gacaala mudan laysu guray gurufka heensaysan gololada mashxaradaysa iyo sacabka guubaabo gallada iyo rayraynta iyo gooha dami waayay iyadoo gorfayntii la taxay dooda gudaheenna guddi wariisayaa iyo ninkale gooni hadal yaaba qof qof
qof ba kaalin goorteeda buu gaar u leeyahay annatayda ii go'an annatayda ii go'an haddaan galo abaarteyda ma gunaanadaye haddaan jaro gareerkayda gayaxa haddii aan ka furo madida ii gaaxsan godolqaad hadday labada low dib u yar gaalgaasho gaawaha hadday buuxiso weliba gaashdaato ganuunkeeda xoor kale haddaan madalka gaadhsiiyo anigiiyo garaadkay haddaan idin guddoonsiiyo